neecawda xornimada ayay dareemayaan dadkeedu maalintii labaad oo aan xabadi ka dhacayn ayaa waagu u bariyay saaka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo 24kii maalmood ee la soo dhaafay ay ka dhaceen dagaaladii ugu adkaa oo ka dhaca magaalo Soomaaliyeed madaafiicdii lagu garaaci jiray xaafadaha magaalada maanta ma ahayn kuwa la maqlayo Somaliland oo wali aan ka tanaasulin weerarka ay ku haysay magaaladan ayaa khubarada taxliilisa arrimaha dagaalku sheegayaan in xabad la'aanta shalay iyo maanta ay la micno tahay sabaabul iyo diyaar garow ay ku jirto Somaliland ayna doonayso mar kale inay weerar ku soo qaado deegaankan saraakiisha hogaaminaysa xoogaga SSC ee magaaladan ka saaray ciidamadii maamulka Somaliland waxay daljir u sheegeen inay ka feejigan yihiin duulaan kasta oo uga yimaada Somaliland difaacooduna yahay mid adag dhinaca kale gudaha magaalada maanta dadku waxay dib u fureen qaar ka mid ah goobihii ganacsi oo hore dagaaladu u xireen